waxa la socotaan cadowgu inuu isku dayo inuu khalqal geliyo nabadgelyada nafta bini'aadamka hantida dadweynaha isu socodka iyo isdhexmarka bulshada talaaligeed waxaan u baahanahay inaan gacmaha is wada qabsanno meel ugu soo wada jeensanno iska ilaalinno cadowga xogta la helayo in bulshada la socoto weeye taasaa waxay noqotay inay madaxdii gobolka madaxdii dhexe dhammaan ay hortiina yimaadaan xogtan aynu siino saa la socotaan falalkii ugu dambeeyey waxay beegsanayaan dadka hormuudka u ah bulshada culimada nabadoonnada waxgaradka ganacsatada inta waxaysata inta caqligu uu jiro oo dadka wax u sheegi karta taa maxaynu kaga bixi karaa maxaynu iskaga celin karaa qof walba inuu meesha uu taagan yahay uu dhinaciisa istaago weeye maxaan sugaynaa sheekhii ugu dambeeyey waa garanaysaan sheekh cabdinaasir dadku xaqa u sheegayey ummaddu u iftiiminayey yaa beri lagu soo sadaa marka kuwa nool nool weeye dadka dhintay lagama talinayo maanta inta nool laga taliyo weeye waxaa la doonayaa hooyadu inay kacdo ganacsaduhu kaco nabadoonku kaco gaariga ninka wataa kaco kantaraagiskaa kaco nin waliba uu meel iska taago weeye maxaynu sugaynaa marka ma waxaan sugaynaa in caasimada laynu kusoo dhaadhaco miyay sugaynaa ma sugi karo ma sugi karo waxaa layna ka rabaa inaan fadhiga ka kacdaan baa la rabaa ganacsi ma jirayo salaadi ma jirayso isu socod ma jirayo markay dhintaaniin dadka waxgalka ah markay dhintaan oo wax garanaya oo ummadda wax u sheegaya oo dadka kala qabanaya ma suuragelayso taas waxaan leeyahay bulshada gobolka Nugaal gaar ahaan caasimada hooyooyinka nabadoonnada ganacsatada dadka suuqa jooga inay indhahoodu furayhin baan rabnaa qof kastoo ay wax ka gadayaan midka soo raacaya midka guriga degaya habeen barka midka soconaya xilliga aan bulshadu socon oo hurudo dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barlaamaha dahabshiil ee dunida tacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed